falki shalayta ay sameeyeen baarlamaanka Jubbaland ee baalmarsana dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka labadaba. Waxaan ka codsanayaa marwad madaxweynaha inuu ilaaliyo dastuurka qaranka. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan intii ku geeriyootay weerarkii arxandarrada ahaa ee argagixisada ku soo qaadeen hotel Al-Hayaat. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool oo dhaawacahna Allah u boogadhayo. Saasi le'eg waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo muxuu ahaa dadkii ku waxyeeloobay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo ugu dambeeyey Colonel Mukhtar Ramsade oo guriga lagu dumiyey habeen hore, ilmihiisina ku dhammaadeen asagoo dhaawacna la keenay xamar, oo hadda xamar in lagu dhaawiyo asaguna. Waxaan leeyahay Allah u boogadhayo ehelkii iyo qaraabadii kaleto oo muxuu meesha ku dhinteen, Allah u naxariisto. Saasi le'eg waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo tacsiyaas tulamida u diro dadka ku waxyeeloobahayo meesha haatan aan ka hadlayno Kismaayo ah, oo ugu horeeyo oo ugu dambeeyey Colonel Maxamed Buule, oo isagana daraad 3-4 ka hore ku dhintay meesha sababa amni la'aan awgeed lagu toogtay barabaraha suuqa, oo haddii muxuu ahaa amni uu jiri lahaa ciidan fikrad wax laga qaban lahaa. Saasoo kaleto waxaa ka horreeyey oon u tacsiinayaa Colonel Ismaaciil Qalloocan, oo argagixisada ugu gashay gurigiis oo ay ku dumisay odood ogtihiin waa Colonelkii ciidanka federaalka saadka u joogay. Wax yeelahaya oo lagu xaynaa waa Kismaayo dhexdeeda, wax yeelahay waa argagixisadii. Saan u tacsiinayaa waxaan rabaa kale inaan uga faa'iidaysto. Saasi le'eg Colonel Carab Axmed Cali, oo argagixisada imeyna ugu xirtay gurigiis, oo asaga la fikriisa waxyeelo kasoo gaarsiiyey asaga ilmihiisii iyo dadkii meesha joogay. Saasi le'eg waxaan tacsidaas tulabeeda u dirayaa dadyowga deggan galbeedka magaalada Kismaayo ee argagixisada ay ku hayeen baryahan cunuqabateynta iyo dagaalkaad ogeydeen, muxuu ahaa dhabo la mare la waayey oo jid walba miina ay ku duugeen, oo maxaa la yidhaahdaa caano la soo keeni waayey magaaladii, oo calaf la keeni waayey, oo dadkii iyo geeloodii iyo xoolahoodii kulli babaahayaan, ayuuna tacsiyaan u dirayaa. Waxaasoo tacsiya waxaan u diraya waxa weeye waxa meesha ka jiro inaan ogaanaa la rabaa. Intaa kadib annagoo og xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaan Jubbaland xagga amniga oo hadda aan ka sheekeynahayay, siyaasadda oo hadda aad maqlaysaan wax dhacayo oo kulliga ka wada hadlayseen, iyo abaaraha, annagoo og in ay Jubbaland hal gobol oo Jubbada dhexe ah uu faraha Jubbaland ka maqnaa 12 sano oo aan joognay, muxuu ahaa Jubbaland ee dhisnayd gobolka Jubbada dhexe oo dhanna uu faraha ka maqnaa iyo waliba degmooyin kale fara badan, annagoo ogsoonayn in gobolka Gado uu in muddo ah ku maqnaa khilaaf dowladdii hore ee federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka dhexeeyey uu gacanta uga maqnaa, annagoo doonaynay inaan isu raadinno, isu boogadhayno, isu soo dhaweyno siyaasiyiinta kala maqan ee reer Jubbaland iyo gobollada maqan, midka shabaabka ku maqan gacantiisa ma ahan, midka kale oo siyaasadda ku maqan, in la soo muxuu ahaa burcad la soo mariyo oo laysu keeno Jubbaland raadinaynay, annagoo og in maamulka gobolka Gade hadda gacanta ku hayo iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo shacabweynihii gobolka ay shalay iyo maanta sameynayaan falcelin ku saabsan dhawaqa ka soo yeeray Kismaayo shalayto, annagoo og in baarlamaankii 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii ay ku dhawaaqeen in ay 2 sano oo muddo kordhisiina sameeyeen, qalqalkii dalka uu galay iyo dhibaatadii dalka uu galay annagoo og oo maskaxda ku hayno, waan garan karnaa inayna soconaynin in baarlamaanka Jubbaland ayna u soconaynin wax baalmarsan dastuurka federaalka iyo midka Jubbaland oo ah muddo kordhin. Maxaa yeelay baarlamaanka 10-aad ee federaalka, golihiisa shacabka, waad ogtihiin inay u gacan taageen
in laba sano loogu daro dowladan dowladii koreys khalqalkii iyo dibka ka dhacay waad wada garanaynaa iyo Soomaaliya meeshii gaartay saasi leeg marka haddaba anigoo ah senator ka soo jeeda Jubaland kana mid ah xeerdijiyaasha dalka waxaan dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka waana waayo arag u soo joogay dhibaatooyinka dalka ka dhacay isla markaana waxaan isla ahayn dadkii isla diiday muddo kordhin xilligii dhowaa ee golaha shacabka ay ku dirsanayeen labada sano qalqalkii ka dhacayna waa tii Soomaaliya oo dhan ay sigatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in uu ilaaliyo dastuurka qaranka dastuurka qaranka marka waxa weeye min kor ilaa hoos dowlad goboleed ilaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba asaga mas-uul ka ah oo xukuma wixii shalayto aan ka diidnay ama qalqalka keenay dalka Soomaaliya oo dhan qalqal geliyay ma filahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu aqbali doono falkii shalayta ay sameeyeen baarlamaanka Jubaland ee baalmarsanaa dastuurka Jubaland iyo dastuurka federaalka labadaba waxaan ka codsanayaa barwaad madaxweynaha inuu ilaaliyo dastuurka qaranka inuu ilaaliyo maxaa la yiraahdaa qalqalka iyo maxaa la yiraahdaa abaaraha iyo dhibaatada iyo dadkan la daala dhacaya maxaa la yiraahdaa shabaabka amni darada oo mataqaana hadda aan ka shakeynayna wax dhacayo in aan loogu darin dhibaatada jirta dhibaato kaleto sidaasi leeg ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ayaguna waxaan ugu baaqayaa akhyaarta hadda meesha ka hadlaysay waxay la ogyihiin dhahaysay xagga iska dhiga waxay la ogyihiin malahan wax deg deg ah bay ahay arrintaanu laguma seexanin habeen horeytay dhacday shalan dubaha lagu dhuftay waa arkayseen haddii hataa la bedelahayo qodob ama qodobo la bedelahayo waxaa loo baahan yahay in la fadhiisiyo muxuu ahaa baarlamaanka wakiilada dowlad goboleedka inay doodaan muddo ooy doodaan oo dood la geliyo oo ay socoto usbuuc oo ay socoto bil shalayta la keenay shalanima lagu dhuftay shan saac baa la keenay lix saac baa lagu dhuftay waa garan kartaan marka wax lagu talagalay inaan ahayn wixii marka annaga haddii ilaahay ku ismato goli aan ka diidnay dowladdii federaalka ee ka horreysay mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii ka horreysay waxaan ka diidnay ka yeelamayna dowlad goboleedka Jubaland oo aan ka mid nahay oo aan mulkiilayaasheeda iyo laxjeclayaasheeda aan ka mid nahay in qalow lagu rido ka yeelamayno saasi leeg mudane madaxweyne mudane ra-iisul wasaare waxaan idinka codsanaynaa arrintan ma ahan arrin sahlan waa arrin masiir ubadeed ah waa arrin ku dayasho isku dayasho laho wixii haatan baarlamaanka shalay sameeyeen iyo maxaa la yiraahdaa Jubaland ka soo yeeray waxay ka soo yeeri doonaan meelo badan oo dowlad goboleedyo ah bay ka soo yeeri doonaan haddaan hadda marka biyaha waxaa la yiraahdaa haddaan la moosin biyaha intaynu kusoo gaarin baa la iska moosaaye haddaana la moosin oo aanan maxaa la yiraahdaa arrintan inayna soconaynin loo sheego maxaa la yiraahdaa markii arrinta ay dhacday haddaan ka sheekeynayay oo qalqalka muxuu ahaa uu dalka galay muxuu ahaa meeshaan hadda hotelkan aan fadhino waa hotel maide dagaalkii iyo maxaa la yiraahdaa madaxtooyada afartan gees dagaalkii muxuu ahaa la isugu yimid oo badbaado qaran ay soo baxday golihii shacabku waa fadhiisteen waa ka noqdeen dalka uma horseedan yiraahdeen dhibaato uma horseedan yiraahdeen annagu haatan madaxweyne adiga oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ilaaliyaha sharciga ah ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumadiisa gudoomka labada aqal oo nasiib wanaag cabdixaash cabdullaahi iyo sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe labaduba ay ahaayeen dadka xaq u dirirahaya ee diidanaa ku darsiisa maxaa la yiraahdaa ku darsashada kororsiimada diidanaa ahaayeen ma filaayo in haatan ay aqbali doonaan kororsiina bila sharci ah kororsiina muxuu ahaa qalqal keenayso iyadoo lala daalaa dhacaya amni darro iyadoo lala daalaa dhacaya muxuu ahaa abaar iyadoo lala daalaa dhacaya muxuu ahaa argagixisadii in aanu looga darin baan codsanaynaa insha allahu tacaala mudane madaxweyne dalka adaa ugu sarreeyo waxaan u fadhinaa haddaan nahay reer Jubaland haddaan nahay senatarradii ka soo jeeday deegaanka Jubaland oo shaqadanadu ay tahay isku xirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ma doonayno marka dowlad goboleedkii iyo dowladda dhexe inay khilaaf soo dhexgalo ma doonayno
أدين كون أخياري مقد مقد قد ثمان سنين رالك هذا دولة دان فوقها ورب لقيه لها يا مو ملاينا هي إن ما تقارنا وح شرعي قبل مرسن بدي سورك مرسن قبل مرسن إيه قادم دون تمو في لها يو إله إذا كيس خير بني يدو شيء جينا وين كاهل الدوران وحربنا إنا سمر إنه ددوينه ددوين ددوي غير جبلان شنتي سنة لصور لها في مقد اللي خلق ليه الوكال أو جد يكسمايو الوكال أو أفمدو يكسمايو محل أفمدو يسكون جواب هي أفمدو يقرب هاري إنا واحد كده بحنه ومن عرف إلا عرف ترجب لنا أن برعد سمر إنه أي وحي وذليهين وحلالة إلهي وربي ورحمنه وهلك السنة أردمان محوها أحمد محمد سلام أردمان أغسط لما كون إيو وحي وقت هاي صدح لو تقول وقت هاي هدي إيمان كليس قليو هدي إيمان كليس قليو وصو شرح وشرح وقلاده ويماده وهلا شغينا يا أحمد محمد سلام وهلا شغينا يا لكن مايا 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 لأنه ما نكين نقبس لأنه waxaan ka diinay dawladdihii waxaan ku rusanay lahayd inagu horay dawladdan ku horaysay ka yeelmayna dawladda Jubaland inay ma taqaan hadda dubah lagu dhufto akhyaarta iyo saaxiibada iyo baarlamaanka sharafta leh ee Jubaland arintaas way ku fududaan insha Allah taala weyn ismoodsiin sax ma ahan inay saxayn way weyn ismoodsiin waana filayaa inay warkal ka soo saari doonaan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.